uqaasha odayaasha nin garboodka goobta isugu yimi ee guddida reer laascaanood ah. Waxaanu halkan baaqan u sii deynaynaa dhibkii ka dhacay gobolka laascaanood annagoo ah guddidii reer laascaanood uqaal iyo culimo iyo codkar isugu jira ee la qabtay ee la yiri dhibaatadii halkaa ka dhacday ka soo taliya annagoo oo u fadhina waxaa dhacday wasiiradii iyo culimo iyo raggii la socday inayan qiimeyn guddidii iyo culimadii iyo garaadadii iyo dadkii u ahaa madaxda laascaanood inaana lagu qiimeyn fadhigii iyo taladii. Waxaa dhacday in la sameeyey dee gacandhaafka adduunku dhan hadeer ogyahay oo meel walba ka dhacay, taas oo loo fadhiyey ugu horreysay oo ay ahay tashigaasi dhibaatooyinka ka dhacay laascaanood kii ugu dambeeyey iyo kii ugu horreeyey sidii looga wada tashan lahaa hadday tahay maamulka dalka xukuma, hadday tahay shacabka deegaanka degan dhibaatadaasoo ku koobnayd gobolka Soo oo aan qusayn dalka intiisa kale, in dowladda meesha xukunta iyo shacabku ka tashadaan waxay ahayd oo talada lahaa dadka deegaanka ah, hadday garaad tahay, hadday caaqil tahay, hadday culimo tahay, in lala tashado, la weydiiyo waxa ka jira wadanka. Waxaa dhacday nasiib darro inaysan u dhacday. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed inaanan anagu raafin dadka, inaanan shaqo kulahayn, inaan waxna laga weydiin, inaanan talo iyo tusmo midna kulahayn. Haddii ay ku wada noolayd maamulka Soomaaliland ayaa wuxuu la yimid wafdi laga soo diray magaalada Hargeysa, annaguna waxaanu ahayn dadkii gobolka Soole waxgaradka ahaa oo ammaanka ka shaqaynayay ilaa iyo maalintii magaca laascaanood la bixiyey. Ammaanka ka shaqaynayay baanu ahayn, shir baanu fadhinay, talaanu fadhinay dejinta laascaanood iyo ammaanka laascaanood iyo nabadgelyadaanu ka shaqaynaynay. Kabacdi iyadoo aan waxba nala weydiin oo waxgaradkii gobolka Soole la weydiin waxba, ayaa maamulka Soomaaliland wuxuu sameeyey inuu dadkii deganaa lagu guro baabuur dabada loo geliyo, habeen madow dabada loo guro, aan waxba nalaga weydiin. Waxaan u sheegaynaa inta afka Soomaaliga ku hadasha iyo intii diinta Islaamka sheegataba inaan hawsha annagu wax aanu kulahayn ayan jirin, aanuna ka xunnahay, aanu aad iyo aad uga dhibaataysannahay. Maamulkuna uusan waxba naga weydiin, arrintaasuna arrin aad iyo aad dhibaateedeed ula tahay. Waana arrin la dedejiyey oo si degdega loo qabtay bay ahay. Arrinta aad baan uga murugaysannahay, waana diidanahay, waana ka xunnahay. Waxaan u sheegaynaa Soomaalidu meel kasta caalamka iyo daafaha dunyada ka kala joogto, arrinta inaanan anagu wax talaa kulahayn oo taladaana shaqo kulahayn baanu halkan ka caddaynaynaa. Waxaanu u sheegaynaa gobolka Soole cid kasta oo mas-uuliyiin ku nool, dadkaasu waa si qaxaba loo raray, qof qurooshay qaati ma lahayn. Dadka alaabtoodii iyo hantidoodii guryay lahaayeen, baabuur bay lahaayeen, hanti ganacsi bay lahaayeen, qaar baa xoolo nool lahaa, digaagaa u yar xoolaha nool, qaar baa waxay lahaayeen boqol boqol digaaga, qaar baa waxay lahaayen konton konton ariya. Dad magaalada degan bay ahaayeen hantidoodii iyo dhaqaalahoodii. Waxaanu aad uga codsanaynaa dadka gobolka Soole ku nool ee mas-uuliyiinta ah, cidday doonaan ba ha ahaadeene in hantida gacanta lagu dhigo oo dadka hantidoodii gacanta loogu dhigo. Asalaamu calaykum. Bal xal iyadoo guddida magaaladuna ay nala ogeyd oo garaadku uu ka qabtay shir halkaas oo dadku ay ku soo kaceen oo buuq badani ka jiray, isagoo garaadku xal u arkayay in hawshaas guddidaas bal loo diro lana joojiyo kacdoonka magaalada lagu dejiyo. Kadib waxaanu fadhinay muddadaas dheer oo aanu kaga xaajoonaynay, kaga hadlaynay, munaaqashaynaynay bal sidii xal loo raadin lahaa. Marka wafdida ka timi Hargeysa oo xukuumadda ka socota kolley markii ay timi kadib waxaa soo baxday in dadkii la raray, annagu marka dadka la rarayo waa dad deegaanka laascaanood in badan deganaa, caruurihii ku dhashay baa xaasas ku yeeshay. Marka waxaanu leenahay dadka haddii xitaa xukuumaddu u aragtay in la raro, waxaanu leenahay sida loo rarayna sida xaqa waafaqsan oo saxa maa. Waxaanu leenahay insha allahu tacaala haddii la rarayo ay sidaa xitaa ka fursan ayagu u arkeen sidaas, waxay ahayd inay sidaasi ka bedelan u raraan. Waxaanu leenahay insha allahu tacaala xuquuq bay leeyihiin, waa dad muslimiina, waa dad Soomaaliyeed, xuquuqda Soomaaliya oo dhan way isdhex degan tahay, waa wada degan tahay. waxaanu leenahay xuquuqdooda waxaa ka mid a qofka muslimka dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharafkiisaba waa ilaashan yahay, intaba in qofka loo dhowro waa waajib marka oo la ilaaliyo. Marka isagoo haddana soomaalinimadiina arrin khaasoo xaq kale noqonaysa waxa weeye dadka sida loo raray aad baa gobolka uga xun yahay, guddidayada fadhidayna waxa weeye wax tala ana kuma aanu lahayn.
وحنا لكن ويدينا لما أوراني سال هوش على سيرته يقول ده يدو أنا فردينه أو شرو فردينه أنا قد دي أنا كل من أيا أو أنا إن قلادة ما ده حد يتمين أنا نس أركين أيا وحن كهور هلا يدو الله راي أو بوليس لجوري شيء أنت عسى مركا عادي عاد أنت عسى لو قدن قضي سيدا الشيء يعني هنتي دو دي واه كلا فردي ميل والبو حوا كذا كلا نسق عرورة شيء مساجد هذا لك يعني هو يوين كودي أبو هدت كلا راي كتشره arimaha sanawarin aad loogan xoy afar ciyaal xalay masjid hudaya la keenay oo la yiri ciyaaladaas aanu haynaayo reerahoodii ka qaxeen marka waxaan leenahay waa arin oo aabahood iyo hooyadood laga qaaday waa arin aad u naxdin badan marka insha Allah xilkuna iyaga masuuliyiintii sara ah oo gobolka xukuma nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu leeyahay kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati qofka isaga laga xisaabtamaya waxa uu xumeeyay qofka madaxda ah isaga madaxa ku qaadanaya caruuraha yaryar iyo dhibaatooyada cidii u geystay isaga ay saaran tahay anagu marka aad maan uga xunnahay waxaan idin sheegaynaa oo kale dadkaasi qaabka aan u soo dhaweeyney iyadoo la soo saaray marka Soomaaliland ay go'aan ku gaadhay xukuumadda Soomaaliland rag joogay madaxa ay yiraahdeen waraaqo ay magaalada ku joogan baa loo sameeynaa hadda culimada qaar kooda halka fadhiya anagoo saddex nin aan u tagnay arintii maan ka wada doodnay waxaan loo markii dambe iyaguna ixtiraam fiican bay nasiyeen waxaanu niri wax waraaqo looma sameyn karo ay magaalada ku joogan waan isla qaabilay ilaa rag xidhxidhnaay oo 10 iyo dheeraadana waan soo dhameeyna waan soo deynay saasay ku joogeen masaajidada ay odayaashii culimadu ba ka hadleen dadka inaan la taabanin oo la daayo waxa dhacay qaar kood wax dilay oo dad ay ku bixeen nin gaari waday ba jiray oo ilmo jiiray rag hadda gudidan ku jira ayaa ilmaha wiil u dhalay ba kamid aha marka markuu dhowr sano xidhnaa ayaan warkii helnay kadibna saddex nin anagu aan hawsha u kacnay ninkii waanu barinay Cabdishakuur waxa weey ducaale faarax weyn la joogay shalay ninkaas ka mid ahaa waxaan ku heshiinay isaga inuu saamaxo ilmihiisa yar waxa weey wiilkiisa inuu saamaxo barkeed barkii kalena magaalada Laascaanood iyo dibadeed aan ka ururinay reer Laascaanood baa bixiyay ninkina waa la siiday marka dadkaas oo ka mid ah anagaana bixin iyaga waxaan u maleynayaa haga dadka xitaa koonfur marka ka soo guuray oo joogay magaalada waxay ku lahaayeen 100 iyo xoogaa dollar lacag kale naga soo gaar daan ku nin lacagta wax ka soo bixiyay lacagta kale reer Laascaanood baa bixiyay marka insha Allah taala saasaan awl baa u ilaalinaynay ummada ee gobolka Soora ee arinta dabas digalka ku hayay fadhiyay baa lagu xumeeyay waxaanu isleenahay bax kale maaha anaga cid cirdiyooda lagu dhaawacayo oo lagu burburinayo oo taladooda lagu luminaya waa maxay u fariisteen waa maxay halka wixii socday ugu hadleen baa ummada loo farageliyay arintaasi arin qancinaysan baaha waa laga hadlay ismadii gobolka Soor oo dhan waa degaysanayseen culimadu horay ugu hadashay caalamka oo dhan baa laga hadlay qof kasta oo danaynaya gobolka Soor iyo qof kasta ku abtirsada dal iyo dibad meeshu joogo arintaa waa ka xuyahay maanta koomu kaga jira raggaasina waa rag uu fadhiyay dhangada laga soo goostay gobolka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa dhangadihii baa dadkii walaalaha ahaa ee degganaa gobolka Sool ee Soomaaliyeed ee aan abtirsiimaha kala ahayn ee degganaa dhangad lala dhexgalay qayb ka mid baa la saaray dadkaas waa caruurtayadii waa gabdhahayagii waa odayaashayadii waa dhalinyaradayadii waa isku nooshayadii annagay naga mid ahaayeen abtirsiimo kale ma lahayn dad baan waxaan ka maqlayaa Koonfur Galbeed iyo halka furahayagii iyo caruurtayadii iyo odayaashayadii iyo gabdhahayagii ku yihiin fool xumadaasa lagu sameeyay habeen madow baa loo dhaadhacay haddii bahday iyagoo aan urursan oo wax loo sheegin oo annaga nala kala haajoon ba halka dadka baabuur lagu daabulay dhibta dhacday iyo gaadiidka lagu daabulay iyo haddii waxa la sheegay oo dhama waxaas ka dhashay haddii yimaadeen waxay door moodeen intaanu la xisaabtami lahayn inay horta bal dadka ku majaara habaabiyaan oo ku qaadaan ummada Soomaaliyeed aan abtirsiimo ahayn halka ku guraan ayaanu halka isugu nimid dhacda fool xun oo aanan ogeyn oo aanan ka tashan oo aanan war iyo wacaala ka hayn baa ka dhacday arinta gobolka Sool gudoodii u fadhiday midna ma ogeyn shaqana kuma lahayn waa wax aanu ka war helay iyadoo badiba la raray habeenima la bilaabay barqanima la raray gudidaa timid ee fadhiday ee garaadku magacaabay 45-ka ahayd hawshii u fadhiday gobolka Sool dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dhintay xildhibaankii Cabdirsaaq Xaaji Axmed
iyo kuwii ka horeeyay aanu fadhiinay waxaanu kale u sheegaynaa arinta inaan wax luga kulahayn oo arintaas maamulka ay gaar u tahay waxaanu kale umada Soomaaliyeed u sheegaynaa inaan anagu waxba ka qaban karin waxaan kale la dardaarmayaa dadkii halka laga barakiciyay waxaan leeyahay Ilaahay nabar xaq darraha idin ka dhigo Ilaahay bedel khayr qaba idin siiyo waxaan idin leeyahay sabirka ogaada waxaan kale la dardaarmayaa umada gobolka Sool ku nool inay iska ilaaliyaan maalka dadkaasi ka tageen sida ugu macquulsan ay u gudbiyaan nin aad iyo aad u nasiib badan buu maadaa intaas oo gobolka Sool isku keenay oo ugaanka iyo ficilka intaas isku timi nin nasiib badan buu ahaa dadka gobolka Sool aad iyo aad baan arinta ugu mahadcelinayaa isagana Allah uu naxariistay wixii koreeyay inta ka bacdi walaalaha iyo koonfur galbeed arinta in ku dhacday kama tashan umaan u shirin kuma fakarin kuma seexin kuma soo toosin waxaan u nii sheegaa mar labaad iyo mar saddexaadba arinta duulimaadka leen ku soo duulay arinta waxay dabada ku haya iyo meesha laga soo duulay waad ogtihiin anagana waxaan ka tacsiinaynaa uma bixin waxaan kaliya oo xojinaya cuqaashii iyo culimadii meesha ka hadashay ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha asii hadalkaasiibay intaas ay noogu dhantahay gudidii gobolku way fadhidaa waxaa la kuma laha way ka xuntahay waxaanu kala gobaadinaynaa bulshada gobolka Sool ku dhaqan xoolaha iyo waxay arkaan iyo madaxaysa ay ka tagtay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inay ugu cabsadaan ururiyaan dadka masuuliyiinta ku wareejiyaan fadhiyaan bil iyo wax ka badan ay u fadhiyeen horena looga warhayay in bilowgii ka bilowday kacdoonkii ka bilowday ninkii xildhibaanka ahaa ee la dilay kacdoonkii ka bilowday loo guntaday oo garaad ku shir qabtay oo uu yiri arintaasi aynu u afqabanno u joojino shir hal isugu yimaado waxa la wax garad caaqil iyo culimo yaan loo kala hadhin arinta xasilooni ha lagu soo celiyo gudoonkaas la isla qaatay madaxdi gobolka cuqaal iyo ismo iyo nin garbeed iyo ganacsato looma kala hadhin codka in la isku raaco oo amniga lagu soo celiyo gacanta oo dalka uu noqdo dal xasiloon oo aan fawdo ka kicin gudoonkii sidaa ku socday ee shirkii lagu qabtay ee lagu waday waftigu markuu noo yimi waxaan filanay inay nagu xurmeynayaan oo ayna weydiinayaan sida wax loo qabanayo iyo sida loo talinayo iyo arrintu meeshay ku jirto wax tala oo ayna weydiiyeen iyo waxay nagala tashadeen midna ma jirin yacni si weerara oo afgembiyo inqilaab ah ayay shaqadii u dhex galeen dadkii yacni ma garanaysaan intii u dhego nugleed u maamusheen dadkii xilka hayeyna ay ignore gareeyeen arrintaasina arrin munaasiba maaha.